wixii yareed marka diintaad ku tumataan dhibku idin geysan taasaa ka ugu yar. Hala midoobaa la yidhi midnimada waa diideen, maxaad ka dhaxasheen laanlaankii? Maxaa laga dhaxlay warwada socda walaalo ahaada hal nadaamiyeesha? Waad iga diideen waagay halka id baa qabta, waad iga diideen labay gaadho war ka daaya maya. Hadda meeqa marayaan? 700 mise 600 banaadirlaan 1, jubbaland 2, haye koonfurland 3, hirshabeelle 4, farbaashi ka sugaysa puntland ii sheeg, galmudug 5, puntland 6, somaliland 7, jigjigaland ku dar 8, maxaa dhiman jabuutiland? Jabuuti waa iloobay oo findadu meesha ka bilaabatayba ah. Ya garisa lana taa waan ka cabsanayaa. Maxaan uga jeedaa markaad qaybsanteen qabyaaladii soomaalidu ay isku baabi'isay oo T91 ka daran baa soo laabatay, miyaad aragtee waxaydan soo marin oon la arag oon la maqal social media-ha? Waxaa ila yaab badnayd gabadh kanada joogto ogaadeen ayaa waxay leedahay war la ii soo diray kulakiinada la ii sheegay, ma aqaan marunba. Waxay tiri ogaadeen in la barto waa cibaado, janna lagu galahayaa. Miyaad dhegaysatee? Ya baasha halkaasay marayso a meesha ugu yar. Nin walba abtirkiisa raadi wuxuu ahaan jiray raadi annagaa kan ah. Qabyaalada 91 lasoo marin oo xilligii Inasiyaad Barre jirin oo xilligii Aadan Cadde jirin oo xilligii Cabdirashiid jirin oo xataa xilligii Janaa Cayde Cabdilla Yuusuf jirin baa hadda socota. Dibu fiiriya social media waxa ka socda, fiiriya cadaabka xagee ka yimid. Yaa dadku labaa mideeya, wixii gaala ah waxaa mideeya qowmiyad, wixii muslimna waxaa mideeya diin. Idinku qowmiyadda idama mideyso, haddaad soomaali tihiin he diinna idama mideeya. Maxaa idin mideeya? Qabyaalad qabiil maaha, waa qabyaalad. 10 jeer baa idin sheegay qabiilku cudur kama qabo. Waxaan cudur ka qabaa qabyaalad. Waxaad ka dheeftay waxbay ka siinina warqabta idin 2006 waagay Puntland maraysay iyo Somaliland maraysay 2004 waaga diidan walaal waalan. Inta haddii la isku daayo yaad bura sidaan waxa nabaadme dunida ka jira oo dhan 50 dowlad adduunka ka jira, hal dowlad oo sharci kama jirto. Limaada innagu maynan dhisanina gaalaa inoo dhista saa moogti? Hal nidaam ay muslimiintu dhisteen adduunka kama taagno. Adduunka iyo dowladaha la ictiraafsan yahay jamciyadda qurumaha ka dhaxaysay ogoshay baan ka hadlayaa. Marka geel loo hasay goray u haystaa buuri miyaad faantee? Waxaasoo dhan wax sharci ah kama jiro. 1, annagu maanan dhisanne gaalaa noo dhistay. 2, wax dan islaan ka shaqeeyana kuma jiro. Gaalaha noo yabyabeen hadday rabaane, laakiin hadday danteen iyo dan islaan ka talinays maxaa iga dhici lahaa? Culimada muslimiintu waxay ka hadleen hadday bulsho muslimu minority aqaliya dal gaala ku nooshahay, waxaa waajib dhahay in qaadi ay muslimiinta yarka samaystaan qaadiga. Laakiin waxay dhahayeen muslimiintu waa inay doortaan madaxweynaha gaalku hadduu inoo magacaabo ma asaxayo yidhaahdee. Wadaadda maalikiya waxay ku baryootameen war xataa hadduu gaalku noo magacaabo laakiin aqaliyaddii muslimkeed ay ku qanacdo dantoodii diintooduna qaadiga uu ilaalinayo waa qaadi sharci ah. Laakiin gaalku hadduu magacaabay dan islaamna uusan ka shaqeyn oo gaalku iskaga adeeganayo, weligii qaadi noqon maayo. Annaguna maanan aasaasanin oo gaalaan noo aasaastay markiina dumiyeen oo dalkaaniga dumiyeen oo dowladihii dumiyeen. Reer Galbeed, Faranji, soo ma garaysaan isticmaarka ayaa waxa noo sameeyey. Markuu hubsaday in wiilashiisuna xukumi karaan oo noo talin karaan buu naga tagay. Ayaxtag ee la reebo maqashee
ilaa uu hubsanayay inaan isdhiibnay oon jabnay oon gumownay oo daa u cilshu noo abuuray uu nagaga tagay ina haysan kara ilaa qiyaami saac ayuu faranji laabtay. ilaahu naga soo gaadhaba mooye. kii faranjigu noo yaabiba xataa haddaan iska yeeli lahayn dantaanada kuma maqlo. muxuu ka shaqeeyaa? dangaalo ayuu ka shaqeeyaa. salaadii ood safkeeda toosin weydeen baa rabbi idinku baabi'inayaa. midnabada muslimiinta haddaad diideen ahe weligii waxba ka faa'iidi maysaan weligiin hadda ama laanlaanyo isku qaybiya ama qabaayaad isku qaybi idinka idin taalla. naali dhaweyd baa deeq waxbarasho la qaybiyey mid reer Puntland-na yaa wuxuu leeyahay deeqdii waxbarashee soomaaliyeed deeqdii waxbarashee haweeye buu leeyahay. xilligu farmaajo jooga deeq waxbarasho qoomiyad soomaali bay ahayd buuri hadda laakiin waa maxay deeq waxbarasho haweeye uu tiri kulaha waxay ahaayeen 150 miyahay ii sheega wixii la qaybiyo isku dardar kulaha 90 haweeya la siiyey digli iyo marafle iyo dir iyo daarood oo dhan waxaa la isku siiyey 60 ma waxaasaa dowlad ah dowlad way tahay maxaysan ahayn dowladu diintu rabtay ilaahayna rabay ma aha tii daarood rabayna ma aha warkasoo in la cadeeyo maaha waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa magaciisi way gaar baqan yahay yaxyo qaraabiyi alla weydiiyo nin hadlahay waa la yaab nin fartaad qaado waxaa lagu fiirinhayaa teleskoob teleskoob qabiil qabyaalad baa laga fiirinayaa. haddaadu nin meel ka istaago si fiican u hadlo waxaa li ninku waayo waa nin hadal wanaagsan ninku waayo. hadday gabadh hadal toosiso iyo si fiican ninku waayo gabadhu waayo wadaadu si fiican u khudbeeyo waa sheekh fiicane waayo laakiin reheba iga daaba kuleeh waa ku khasaaray. miisaan kalood wadataan ma jiro. waxay u baahan tahay marka cuqaasha iyo dheergaradka iyo duqeyda Soomaali intay isu yimaadaan waxyaabahan oo dhan in la dumiyo la xaqo baldoos la mariyo ya ayagaa beere miya in fayoob uun la heli anaa ka mid ah tii la isu yimaado waxaan in laga tashado u baahan tahay. sidan waxaad ku socotaan waad rugmanaysaan waxba idinka soo hadhi maayo wax idinka soo hadhi ma jiro. haddaad dhaqaaqaysaan minjimini baa sii jeeda intaan lagu libdhin isdaba qabta waxaan yaal idinku lugaynin. masaaladka la wada buuxaa safka hore qabyaalad iyo qurun baa idin wada buuxiyey ilaa man raxima rabbuhu gaalada hadda marku inaad fahanto ma baahna waa inay nagu soo duulaan bilaash baa taankiida loo soo kicin jiray iyo diyaaradii waxba maba loo baahnaba. safarada inta laskaga yeedho duqey un xuguu shilay ma loo dhiba qabta hawshaa qabta maca salaama saas yeela hawshaa arrimiya. hal shay oo go'aan soomaaliyeed ah oo geeska afrika ka jira ma jiraan diin bayuusan ahaani. hal go'aan oo idinku aada leedihiin ood xor u tihiin oo fulin kartaan maba jiro. marka maxaad ka nooshihiin markii intiina yararkii hadda soo kacay si laha waad fuyuudihin lahaa in 91kii duqeydii na aafiyey dhammaade mid indha beelay mid cutushiyey mid dhabarka ka jabay weeyo waa idanka leedeen aan lahayn kuwi yariraaba ka darayba oo baashi qabyaadi xiise u qaba duqeydii baa badaalay kuwi yararkay mulayga ahaa een dhibkaaba soo arag baa maanta ka xiisa badan oo ka shida badan social media waxay ka dhigayaan qabyaalada markaad fiiriso. marka qoom rugmaday un wey ilaahu noo gargaaro si reer banu israiil noo naxariiso wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lard in ilaahay noo nagu qabto mayo wax idiin maqan ma jiro. calamaa idinka gaal jecel calama samaysateen qoys walba gaal jecel baa dawar iga raacay qoys walba oo taariikh diineed oo fiican lahaa gumaystana la soo dagaalamay
Soomaaliya iyo Geeska Afrika waa lagu dulmaa gaaljacayl baa ka mid ah. Sheekh Xasan Barsanay eedeen dhulkay dagaal, dhulka ballaaran oo ka khayr badan ma jiro, waa dhulka ugu wada xun, wax gaadha ma laha, wax la gaadhsi ilaa aadan cadda ilaa yoomin hada waa sidaas loo galay. Gaaljacayl meesha laga baabiyay ma ogey waxay eedahayaan. Halgankii Sheekh Xasan Barsanay raxmatullaahi tacaala uu la galay Talyaaniga ogaadeenna wuxuu eedahayaa halkan in Cabdulla Xasan maxaa loo qaybiyey in Itoobiya ka tuur, in Soomaaliya ka tuur, in Kenya ka tuur, kala gogo la socda hawshaas. Kurdigu maxay eegadeen nimanka karaada kurdi, qayb Ciraaq raaci, qayb Iiraan raaci, qayb Turkiya raaci, qayb Suuriya raaci, qabiil afar dowlad la kala raaciyadu miya aragta. Salaxuddiin Al-Ayuubi eedan gaalow taariikhda inay akhriyaan waydiin ogyihiin ama nagnagleeya ama indhaha idinka cadeeya iska ilaaliya. Diintan hiila idinka baahan tahay, Ilaahay wuu hiilin karaa laakiin idinka idinku imtixaanaya. Walow shaa Allahu lan tasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin. Kulligood rabbi hal mar buu Jibriil ku qayliyi karaa waxa oo dhanba, laakiin adiga diin sheeganayo iska dhigay awliya Ilaahay oo sanka taagahayo salaad isla qalloocinhaye waxtar inaad caqabada lagu fiirinaya. Haddii kale ku maxaabsani diinta ilaa wax kuma inuu diinka u heeliyo intaanaad faantan bay ila tahay daase khaldoon fasirtaan laydinka idin taallaa.